السلام عليكم شيكادينا مانت واحي كو سابسنتهاي كبادن وصيدي عرول تيدا ونولين لهايد شاقين جرتي مالها معلمين تلقى نقضو انت فراها بضلنا قبدهي غير هادي قاد بوجع لهايد قبدهي غير مروال بنا واحي رجين جرتي فرحدو دا لكن انت بدا واحي ويدين جرين هو يمانتا ما انت نانوصي كارساي قبدهي دي يريدي وي معانتا يبي كتري اعون عليقا عاركي دوني مركاسي كتري هو يعونتادا ويرتاي مالو والبنا والنو كارسا هدالت اوني كرين اميك ايان توكالكو سمينة يسيسوك umaraba hooyay ku tiri waan iska fariisanaya cuntada la iska qaad islaantii markii dambe waxay ku tiri kaalay caawiya midii kala ku tiri orod hooyada caawi orod meesha nakaka islaantii hadana way ku calisay gabdhii iyo kaalay caawiya na orod hooyada caawi bay ku tiri maxad meeshan la fadhida dikana waxay tiri wayna wada yeereysa ee kaliya iima yeedhese orod adba tag waxay ku dhashay kaliya iima dhalin waa tagi maayay bay ku tiri waan fadhiya adba waadiga u tagi waayay islaantii sidii ayay ku socotay ilaa islaantii iyaduna weynaatay gabdhaheeguna ay weynaadeen gabdhaheeguna ay haleen gabdhaheegiina la guursaday aroor walbana gabdhaheegu waxay u soo kalihin jireen nimanka qaba siday shaqada u geyso maalin maalmaha ka mid ah badadii ayaa la xiray meel bartanana waa ay ku istaajisay markaasay ku tiri daadaga markaasay ku yidhaahdeen halka naguma dajin jirine maxaa dhacay maanta markaasay ku tiri inakaygii yaraayo maanad arkin wadad inay xidhan tahay talabaad ilmo yar baa tahee orod iska sii lugee oo waxaanna iska dhaaf markaasay ninkii markii dambe ay ku xanaaqeen markaasay ku yidhaahdeen anagu gabadhaha ayaa nagu yiri shaqada ayay ku gaarsiinaysaa laakiin waxaa kaa muuqata in aad na garahday oonad rabinba inaad wax noo qabato maanta wixii ka dambaysa sidaas ayaa kaa muuqata gabdhahaagaana waxaas oo dhan kuugu wacan ay ku haystaanba maaha haa buu ku yidhi hadhow markan soo noqono dhow markan soo noqono gabdhahaaga runta ayaan u sheegaynaa iyo waxaad tahay waa ay gurigaygiiba joogtaa haddana waxaad rabtaa inaad cuntadayadaad aayar cuntid annagana meesha shaqada aanad na gaarsiin ee dhexda maalin walba aad nagu reebtid namadaydii yaraayo istajiya bay ku tiri waxaya bartanaanin kaga tegayba ma jirto waa idinkan arkaya dadu siday u ciriiri tahay iyaguna waa ay ku qasqusleen ay namadaydii yaraayo intaa hadal ha ka dayine ee orod iminka iska shaqo taga markaasay ku yidhaahdeen waa shaqo tagi doonaa waanaad arki doontaa guriga joogi maysid caawe gabdhahaagaana kaa saari doona warinamari buu ku yidhi aad kala sheekaysanaysaa hadhow toolo ayay gabdhaheegu ka jari doonaan wax walbay nagu samaysay iyo lugaynta maanta lugaynanana iyagaa inooga jari doona aynamar yaanan shaqada kaabsaamine iniguna qofka caawa naga kaa badbaadinaya soo hal waad arki doontaa siday gabdhahaagu kuu saaraanay bannaanka kuu dhigi doonaa labadiinin islaantii si xun ayay lala hadleen islaantiina waa ay murugootay gabdhaheegii intaasoo sane ay u soo silicisay inay maanta ay nimankan u jabinayaan sidaana u gelayaan gabdhaheeguna waxay ahaayeen kuwa maqan shaqaystayaala mar walbana yadun shaqo ka suga islaantii fikirkii dheeraa ayaa la tegay waxayna soo xasuusatay maalintii koowaad ay hableheega u raadinaysay arooska inay yad lahayd ta gacanta ugu geysay nimanka kale ee gabdhaheega ka sii xun ka walba gurigan jaalana ayadu bixin jirtay mar walbana ay ahayd qofka u dadaala gabdhaheega siday u ahalaan nolol fiican laakiin maanta meeshay dhigayaan iyo meeshay ku socoto ayay ka fikiraysay markii dambe fikirkii waa ay joojisay haddana waxay bilowday inay dad kale oo rakaaba raadiso rakaabkii markay dhammaysay markii dambe gurigii ayay islaantii ku soo noqotay iyadoo aad iyo aad u daalan oo madaxuna aad u xanuunaya gabdhaheegiina waa u yeedhatay siday u caawiyaan waxay ku tiri hooyo kaalaya waxbaan rabaa inaan ii sheegay maanta aad baan u daalanahay madaxuna way xanuunayahay kaalaya cuntay si aan iska jiifsaday isba guriga maanta ma joogta miya waa maxay aamusaada inta leeg imayna cidi joogin gabdhaheegii markay hadalkii maqleen iyagoo isdaba cararaya ayay islaantii u yimaadeen markaasay ku yidhaahdeen hooyo maanta horta waxaas toos shaqaysay iyo intay lacag tahaydba noo sheeg maanta ma lacag fiican ayaa soo shaqaysay mise sidaadii ayaad in yar oo la cuno noo keenaysaa waan xitaa dhar siisano maanad hayn ohooyo dharka aniga iga googo'ay bay ku tiri ee waan ku baryayaaye lacagiisii maanta intii ka badan ii sheeguun madaxan ku xanuunayana moogaanba oo moo had rabtaa inaanan kaa qaadan lacagta markaasay gabadhii kale ku tiri adaa
عقلي بدن تهي كوران هويا وحلقة يابا إنا ينوشي لسو سيدانا العقتة وغاقا دان أو العقتة مام تميل كوريداتو لكن أنا قطاك مييليو إمي كايان كاقا دايا وهي العقتة ينبيلين ديسينا هادي جرتو محي ينو ترسا وهي نانيسكا تورنو وحكالو جرتا مجرتو هويا يبي كتري وحلو سينا يا مجرتو يهورتا العقتة عدكو سو شقيساكاد islaantii baa ku tiri gabdhaha ay geeyraayo isla xishooda waa tan lacagtiina hadii aad rabtiin ee waan nambar yeeyay untay siya aad baan u gaajoonayaa maanta waxna waayo xanuunaya ee iga dhaafa markaas ay ku yiraahdeen imika ayaan kula hadli karnaa ee balho intan gaaska ku shubo maritoola marka tagaysid ee aad rakaabka guraysid sida inay kaaga guyin gaaska gaadhigu markaas ay ku tiri naa wax laga yaabaa inay haysato oo gaaskii shalay ugu jiray intanna inoo soo qaad aan ka wada qaadana lacagtan ay hooyo lacag aad u fara badan ayay haysataa ee inagunba iskaga keen dhigtaa inaynu waxba haysan weydii lacag kalena inay ku soo siisaa laga yaabaa markaasay ku yidhaahdeen hooyo lacagtii harsanayd halkee baad geysay labaad hooyo maxay labadiinina la soo qaylinayaan haygu odhan maanta waxba hooyo ku samaysay haddii aad ku samaysay dibadda ayaad tagaysaa ayn ku dhacay ay hooyoyin ku samaysay hooyada maanta waddada bartankayga intayna dhigtay ayay tiri lugeeya ay waxaan jirin waddada cidhiiriya ayay tiri taasina been bay ahayd ogaan bay u gelisay gaariga meel aynay karayn sida aynay hadhow toolo kaga soo saarin hooyadana qadiina iyada daraaddeed ayaa maanta ugaga habsaamnay oo lacag la nooga jaray hooyaha igu odhan adiga habsaamiyey oo adiga daraadta ayaa shaqadii nimanka maanta looga xidhay waxni marunba markaas islaantii aamustay gabadhii baa ku tiri haddii aad aamustay haddaba aniga ayaa ku garanaya waxaasoo dhanna waa run maanta wixii ka dambaysana guriyan bannaanka ayaad ka tahay oo ogaan ayaad u lahayd madaxa ay xanuunaya sidayna ayna madan kuu arag ayna kuu sheegin waxaad tahay oo dhan soo maaha hooyoy waxaad rabtaa in la soo ariyo oo aad kaliidaa un lacagta heshid ay dadka kaleo dhan faqri ku dhimtaan soo maaha ogaan baana sidaan ugu galaysaa sidaanan wax fiicanan u halin taas maan rabin inaan kugu idhaahdo laakiin maanta wixii ka dambaysa guriga ma sii joogaysid xalay adigoo mahadsanna dibadda gurigayna gee labadii gabdhood waa ay kaxeeyeen hooyadood oo waxayna geeyeen guriga banaankiisa sidaynay ugu soo noqon islaantii markii dambe waa ay oyday iyadoo haddana madaxii xanuunayo oo sidii u xanuunsanaysa inay iska aamustay in fara badan markay aamusnayd ayay mar waxay tiri gabdhahaygii yaraayo hooyo maad iga furtiin meesha aad iyo aad baanan u dhaxmoonayaa jawigeenna wuxuu eeg yahay jawi roobar ee hooyo waa nimbar yaya iga fura mid maqlaysay ayaa ku tiri haddii aan maqlo maalinta dambe codkaaga guriga dhanba waan ka aryayaa iminka waxaan kuu ogolaaday inaad i hortaagnaatid islaantii waa ay ooyaday ooyintii faraha badnaydna markii dambe waxay soo xasuusatay xoogeegii faraha badnaa inay gabdhaheegan ku cuntay siday u ooyeysay oy u baryeysay markii dambe tuuladii oo dhan waa ay jiifsatay iyadoo keliyaana soo hadhay carruurteediina sidii oo kale waa ay seexdeen oo maqalkaygiina ma ay maqleen roob ayaa soo daayay islaantiina iyadoo xumadaysan ayaa ay dhulkii ku dhacday markii bayna islaantii iyadoo ooyeysa ku suuxday dadkii markii dambe carruurtii waa ay soo tooseen qayladii islaantina waa ay waayeen iyagoo cararayana meeshii waa ay ka soo kaceen sida u eegaan islaantii inay tagtay iyo inay dhimatay waxayna u yimaadeen iyadoo meesha jiifta inay ka wada dul ooyeen mid ka midina wuxuu u dalbeeyey ambalaaska siduu meeshan ugaga qaado islaantii waa la qaaday dhakhtarkiina waa la gaarsiiyey dhakhtarkii markuu in fara badan baadhay wuu ogaaday waxa haya gabdhaheegiina dibadda ayay si xun uga ooyeyeen hooyadood daraaddeed iyo waxyaaba ay ku sameeyeen markii dambe dhakhtarkii soo baxay waxay ku yidhaahdeen dhakhtar noo sheeg hooyaday maxaa haya wax xanuuna dhakhtar baad ku aragtay mise waxyaabo kale oo xanuun aan ahayn ayaa halay hooyaday markaasuu ku yidhi may hooyada xumad yar ayaa haysa wayna caafimaadi doontaa kiniinadaanu qoray qaad wax walbana sidoodii hore ayay ku soo noqonayaan gabdhihii waa ay farxeen hooyadood ina arrintaa loogu sheegay iyo inay dib u helayaan fursad dambe oy hooyadeed ku raaligeliyaan baryo kadib islaantii maalinba maalinta ka dambaysa waa ay soo caafimaadayeen iyaguna qaladkoogii waa ay garteen markay islaantii xaafaddii ku soo noqotay waa ay u wada yimaadeen waxayna ku yidhaahdeen naga raali noqo
أنا كهوم ناي وحوا البنك وقسمينه سلانتي نواي سكعة في سي شاكلينينا انتا سيكو دماتي.